فرقي أفريقيا تمنى تقوله هديكان كيدكمة بربرة أيك فرمي حرطة دولة دهوسة إيه مقالة بربرة كالفرقي قاسي هو قدومي يقدومي ها قوله هديكان كأهنا دقة دكمة بربرة عبد الشكور محمود حسن عدنا يا وحكص حاضري بدي بحل دبانة تقوله هديكان كيدكمة بربرة أوجارية سقالي طبعاً مدني كالفرقي قاسي يا وحيابها اللي قدو دي دونك فرقي سكوبات وحمودنا ياش قوله هديكان كيدكمة بربرة أو أخري xogayaha fulinta dawladda hoose ahna xogayaha golaha deegaanka ee degmada berbera abdi kariin aadan cade degana afariyo sulad een sida ay muqabilnay ajendaha maanta waxa weeyaan saddex qodob ay gudooda hadoo alleeyo oo golaha kaga doodaya een waan saxida miisaaniyadda 2017 ka waxa kale inuu ka doodana xeer hoosaadka nadaafada bilicda magaalada iyo qodobka saddexaad oo ah xeerka rugta kutubta iyo akhriska magaalada berbera ee library cusub aynu sameeyney saddexda qodob insha Allah in kalfadhiga maanta aan doona hadii aanu dib ugu noqono ama dib u milicsano ee sanadkan dhamaadka ah ee 2016 ka mashruucii ku talagalkeena aha dhamaantood way noo qabsameen alxamdulillah rabbil alamin sidana ku talagalay ee miisaanida aan saxiseen iyo mashruucii aan saxiseen hada golaha deegaanka tihiin gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera abdi shakur maxamuud xasan ciidin ayaa isaguna sheegay muddo kala fadhigan socdo miisaaniyadii sanadkii 2017 ka waynu soo sheegney 2016 kii mashruucii sanadkii nagu jiray qorshaha sanadka soo socda 2017 kana horteena yaalaan waxaan ka horreysiin doonaa ajendaha kala fadhigeenu waa saddex qodob weeyaan qodobka koowaad waxa weeyaan miisaaniyadii 2017 ka oo la ansixiyo iyo laba xeer oo ah xeerka nadaafada ee bilicda magaalada iyo xeerka rugta kutubta Mubarak Nerik Star TV Berbera